doorashada qof cad ma waxa ay rabtaa sida hadda Soomaaliland wax ka dhacayo kale in dadka shacabka ay ku wada mideysan yihiin xisbiyada ay ku mideysan yihiin oo amniga iyo maaragtay iyo maaragtay shacabka ay ku mideysan yihiin intaba lama hayo marka waxaan ku sheegaa maaragtay qof iyo cod anigu u maleen maayo iyo laakiin madaxweyne xasheeq wuxuu leeyahay ima qabatay inaan tanada dib ugu laabano waa hadee waa tabarta geeneysa sababtu waxa waa waqtigu waa socdaa haduu diido maxaa dhici kara haduu diido wixii hore u dhaca dhici doono madaxweynaha haduu rabo doorasho qof iyo cod oo aniga daacad ka yahay madaxweynaha uu ahaan lahaa war puntland loo diiday oo la yiri ma qaban kartaan asaa ku qasbay madaxweynaha inay puntland aado doorasho oo maaragtay haduu ilaahay ku rooyaayo inkastoo golo deegaan ee doortay golo deegaan hadda la sameeyay golo deegaan hadda ay sameynayaan oo sameyn laakiin doorashadii la galay waxay ahayd doorashada daneed xildhibaanada madaxweynaha dooranayay systemka hadda wax ku socdaan oo waa dareemi karnaa in maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ay dowlad kale oo shisheeye inta timaado la dhexdhexaadinayo maaragtay waa nasiib darro waayo maaragtay arrintaasi inay waxaa loo baahnaa xasan miiska korkiisa in waxba ku dhameeyo doorashooyinka markii laleeyahay qof iyo cod horta marxaladda lagu jira hadda iyo systemka marka la fiiriyo ma u maleynaa inay dhacay sababta waxaa waaye waana ku sababeynaya oo maaragtay sababteedu waa yeelaya hadda barsembiya xildhibaanada laga soo doortay maaragtay puntland 48 xildhibaan waay lix waxay soo maaragtay isha adiga waxaan leeyahay baarlamaanka oo maaragtay isha waxaan leeyahay oo jubbaland jubbaland 48 xildhibaan waay sodon iyo shana waxay soo saareen maaratay isha adiga ay waxay soo saareen maaragtay warsab xaafadeed ay leeyihiin dowladda federaalka waxay sameynayso annaga shaqul kuma lihin maamulkii jubbaland waa diidan yahay oo madaxdii waatan haddaad arkayso sahaysa badanaa jiro waaba doorasho dhaqaaqay midda puntland kuusoo hartay 48 xildhibaan waa 26 xildhibaana waxay soo saareen war murtiya soo saareen ay diidan yihiin waa gartay markii la fiiriyo majority ahaan xildhibaanada kasoo jeeda puntland iyo puntland markii la fiiriyo iyo maamulkii shacabka markii la fiiriyo iyo madaxdooda markii la fiiriyo kuma qanacsanaa dastuurka la dhisaayo iyo nidaamka madaxweynaha wax wada iyo doorasho qof iyo wax wada doorashada qof cadna waxay rabtaa sida hadda Soomaaliland wax ka dhacay oo kale in dadka shacabka ay ku wada mideysan yihiin xisbiyada ay ku mideysan yihiin oo amnigii iyo maaragtay iyo maaragtay isha adiga ay ku mideysan yihiin intaba lama hayo marka waxaan kuu sheegaa maaragtay qof iyo cod anigu u maleyn maayo iyo hal sano iyo afar bilooda dowladdan u dhiman oo maaragtay xasan sheekh uu maaragtay madaxweynaha ka yahay marka inay ku dhacayso arrintaasi maaragtay ay ku imaanayso u maleyn maayo waxaan u maleynaa inay ku dhammaan doonto sidii hore ay ku dhammaan jirtay inay ku dhammaan doontaan u maleynaa marka bacyii tandhada lagu laabanayo ku dhammaan doontaan u maleynaa qiyaas laakiin madaxweyne xasheeq wuxuu leeyahay ima qabatay inaan tandhada dib ugu laabano waa hadee waa tabarta geeneysa sababtu waxa waa waqtigu waa socdaa haduu diido maxaa dhici kara haduu diido wixii hore u dhaca dhici doono sababtu dowladdii hore maaragtay iyo farmaajo kasoo bax iyo badbaado qaran iyo waxyaalo badan waxaad Soomaaliya ma ogtahay waxa waaye waa qabaa'il waay haddana waa la hubaysan yahay qabaa'ilkii waa maaragtay qabaa'ilo waxaa imaan doonta marka maaragtay xasan oo kasoo baxay iyo farmaajo kasoo baxday annaga aan aragnay yaa dhici doonta haddii madaxweynaha halkan sane 4 bilood maskax shaqeys aan leeyihin oo aanan maamul goboleedyada hadda maqan miiska wadahadalka la keenin oo laisku yimaado xisbiyada iyo daneeyayaasha siyaasadda iyo maaragtay intaba laisu keenin oo laga wada hadlo war doorashadii iyo dastuurkii in laga hadlo layihaa doorasho qof iyo cod waa fiican tahay oo muhiim waayo oo annaga danay noo tahay shacabka danay u tahay qof walba fartiisa ku xisaabtamaa laakiin maxaa dariiqi loo mari lahaa ilaa hadda lama hayo dariiqa xoqad wax badan oo maaragtay shacabkii ku daalayaan oo dhib badanaa ayaa la maraa dowladdan waxay aada u walcelisaa inay wax badan hagaajisay oo doorashona la aadi karo xataa ammaankii wax laga qabtay marka doodaasi masraxiyadda ay soo saartay dowladda federaalka maya iyo ma muuqdaan sababta waxa waaye hadda hadday ay kuu muuqan lahaayeen maaragtay maaragtay isha madasha meeshaan waxay fadhiyeen waxaan umaleynaa 2 bil ku dhawaada waa fadhiyeen maamulka jubbaland waa maqan yahay puntland waa Soomaaliland oo aan ognahayn maanta waa ka maqan tahay magaaladii muqdishona waa dareemi kartaa maaragtay waxyaalaha ka dhacayo oo ka jira waa dareemi kartaa war doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay in maaragtay imkaaniyaad badan iyo dhaqaale badan iyo amni fiican iyo waxay u baahan tahay dad wada socdo maaragtay aan ahayn maaragtay dad karasir aan ahayn oo dad wada socdo oo maaragtay oo hadday ahaan lahayd dastuurkii hadday ahaan lahayd nidaamkii institutionkii hadday ahaan lahayd xisbiyada hadday ahaan lahayd hadday ahaan lahayd daneeyayaasha siyaasadda oo maaragtay isha adiga oo hadday ahaan lahayd intaba wax wada socdo ma lahan waa arkaysa hadda madaxdii maaragtay mucaaradka waxay communicateka ay soo saareen waa arkaysa oo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo in maaragtay arrinta buntu ay leeyihiin jubbaland waa ku saxan tahay oo maaragtay inay doorasho qabsato iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya jubbaland waa ku saxan tahay waxaasoo dhan waxaa keenaya karasir siyaasadeed madaxweynaha haduu rabo doorasho qof iyo cod oo aniga daacad ka yahay madaxweynaha uu ahaan lahaa war puntland loo diiday oo la yiri ma qaban kartaan asaa ku qasbay madaxweynaha inay puntland aado doorasho oo maaragtay haduu ilaahay ku rooyaayo inkastoo golo deegaan ee doortay golo deegaan hadda la sameeyay golo deegaan hadda ay sameynayaan oo sameyn laakiin doorashadii la galay waxay ahayd doorashada daneed xildhibaanada madaxweynaha dooranayay
سعيد لكن وعده مع سنايه بنتلان وعده مع سنايه دور شقف يعودن يقبضان او وخي واسمايسين نظام كود واسمايين مدحونا كا هادو يلا انتاس دي دعلو لكن مدده كو ديرال لهيد ها كو ديرات لكن وعلو باهي امريكا حتى هل سنه حتى كو ديرات لكن قف يعودن مكاسي وا كا غونيت مدحونا يره دار انتاس دي لا قبطو وها واي 40 مال موده مس 40 سعمي ما قان بنتلان لكن مرحله بنتلان تاس عبسي بو يلاتاي ها كو هاتو وحان كو شيغا arintaasi adiga culays badan oo keymad dhinaca federaalka oo dawladda madaxweynaha xasan sheekh iyo nimankaasi u aadeen doorasho dadban hadii madaxweynaha uu doorasho qof iyo cod sida hadda ay ku qabsatay ma aragtay Soomaaliland oo kale Puntland waa kaga fuusday waxa loo baahan arintaas oo kale inuu ku dhiirigeliyo asaga oo ma aragtay ay ku qabsadaan hadda galmudu uu ku xujiyo soodwiisa lagu xujiyo teemka waxa uu ahaan la markaas laakiin hadda halkaas ma la oran karo marka madaxweynaha albaab fursad ayuu iska laaday aad iyo aad boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol inkastoo laakiin Puntland mar meel ka wala og yahay oo hal loo ogaado siyaasadda ma ogtahay laba kala tahay oo hadda Puntland in laga xamaarto la cunu qabateeyo oo dhaqaalihii iyo maaratay budgetka ay lahaayeen iyo waxaas oo shacabka ku dhacayaan laakiin siyaasadda ma ogtahay waa la isku qaban karaa oo labada dowladood mise dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedada siyaasadda waa la isku qaban karaa wax muhiim ah waligaa la isku qaban jiray laakiin cunu qabateen shacab in la cunu qabateeyo waa xoogaa arin maaratay oo aad u foolxum waayo kale sara maaratay oo in dhaqaalihii laga jaro oo la yiraahdo maaratay miisaaniyadii lahaayeen waxyaalo badan laga rakaa ma aragta xogaa waxa soo dhan waxa way wax dowladnimada ku fara waaye su'aalaha ugu dambeeya ku weydiinaya intan wareysi ka bixin madaxweyne xasan sheekh maxamuud fikradaha doorasho ee maanta la isku hayo ee intuu shalay baaka joogay oo xukunka sugayay ee madaxweynaha dowladda hoggaaminayay maxaa abdullahi farmaajo dowladdu hoggaaminayay waa tiim carab oo qayb ka ahaa ragii baraga ugu weyn maadaama madaxweyne qaran ee heer federaal uu soo ahaa ninka ugu cusla ayaana dhinac kale la oran karaa Puntland iyo Jubaland dooda maanta qabaan xilligaasna way qabeen waa una ku taageersanaa marka shalay miyuu qaldanaa mise maanta ayuu qaldanyahay madaxweynaha ma shalay ayuu saxsanaa maantana uu saxanya maxaa la oran karaa xaqiiqdii aad ma ogtahay anagu waddanka waa joognay beesko wax badan aan ka ognaa siyaasadda Soomaaliya doorashooyinkana ma aragtay wax badan aan ka ognaa xaqiiqdii markii la yiraahdo xasan boqolkiiba 89 Jubaland iyo Puntland soo saaray madaxtinimadiisa markii la yiraahdo baarlamaanadii Puntland baarlamaanka Puntland iyo midka Jubaland xasan in madaxweyne uu noqdo oo maaragtay uu heerka yimaado ayaa ka shaqeeyay maadaama Saciid uu harayo maaragtay codka isugu soo hareen xasan iyo maaragtay madaxweyne Farmaajo codka waxaa siiyay Saciidan ayaa siiyay waxaa la rabaa dowlad wadaaga inuu dhis markaas dowlad wadaaga oo kala tashanayo maaragtay Puntland iyo Jubaland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya oo dhan laakiin dadka asaga la soo shaqeeyo Faris Towan ay maaragtay la hayeen oo haddana ay isla soo qabteen oo maaragtay howlo badan ay isla soo qabteen maaragtay anigu waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha Xamse markii lagu dhawaaqay Xasan waa ku degdegay aad ugu degdegay sababtu waxay tahay sababtu waxay tahay dad sababtu waxa anigu hadii aan isku garab nahay siyaasadda aan isku garab ahayn oo howlihii aan isla wadnayo maaragtay dawladdi aan dawlad wadaaga la dhiso adduunka waa ka jirtaa meelo bay ka jirtaa Ingiriiska ka jirtaa waxay ka jirtaa meelo badan ay ka jiraan Italiyaaniga ka jirtaa dawlad wadaaga in la dhiso Saciid maaragtay uu qayb ka yahay oo Axmedo qayb ka yahay oo Koonfur Galbeed qayb ka tahay madama qorshuhu ahaan laakiin xisbiga soo wuxuu ka wada dhigay maaragtay ra'iisul wasaare wasiir Hebel wasiir Hebel wasiir Hebel cid kale inta kale albaabada waa ka xirtay madaxweynaha midda ugu dhibka badan waa arinta maaragtay conflict ay keenaysa waa arintaas maxaa ugu dambeyn farinta address ay noqonaysaa xaqiiqdii waxaan leeyahay laba qodob aan farin ahaan u diri lahaa waxaan leeyahay qodobka ugu horeeya waa arinta waxaan ka hadlay soo wisti iyo problemkii shidadii habeen dhaweed iyo wixii ku dhacay taasi waxaan leeyahay soo wisti waxay idintahay cashir sababta waxa way maanta waxaa la arkay shucuubtiina la arkay waxaa la arkay dadnimadiina la arkay dowlad waxaa dowlad jacelnimadiina la arkay hadii sida hadda ay dhalinyarada South West ay ku mideysan yihiin iyo odayaasha dhaqankan ugu baaqa ayagana oo kuwa gobolka Banaadir jooga sida dhalinyarada kale inay u mideysanadaan iyo haweenka kale haday gaaraan waxaan hubaa oo ma aragtay oo maragma doontayga in ma aragtay South West gudoomiyaha gobolka ay qaadanayaan oo aysan u hoos fadhiisan doonin aysan u hoos fadhiisan doonin cid kale laakiin oraah baa jirto ah inaga ayaa la halkaan taasi waa dadku doorashadii libaad waxa ka bixisa taas waxa way 30 sano ku soo caana maalin laakiin hadii doorasho qof iyo cod ay timaado muuse maanta waxa way 188 hadii doorashada waa laga wataa dadku ku caana caabid ma dadka dhan baa dadka hadii lagu caana caabayo maartay waxay noqon cod qof iyo cod waxa way meeshii ay aadaysay doorashada waa la yaqaan xataa madaxtinimada inay u tartamaan oo xisbiya sameystaan soo dhawista xisbiya sameysato oo maaragtay siyaasiyiintoodii ay sameystaan mid kale aan u soo daadiga qodob kale waxa way qodobka doorashada madaxweyne xasan iyo waxaan leeyahay tiimkiisi iyo dowladda federaalka sida hadda ay wax ku socdaa si wanaagsan ma aha oo haddaan bulshada rayidka iyo hadii la fiiriyo maaragtay aqoonyahanadii iyo meelo badan marka laga fiiriyo systemka hadda wax ku socdaan oo waa dareemi karnaa in maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ay dowlad kale oo shisheeye inta timaado
لحد حادين أيوة ما أردت وأنا سيب دروا أيوة ما أردت أنت عسى إني وحلاه بنا حسن ميسك كركي سين واحد وكل مين أو ما أردت نازلات كحق وعندي دور ده حق ذي كتم هذا أو ما ملكي ما ملك قبل هذا صابته حوا وحن أنت هيرك وح جرسي وحوا دور ده فضل لكم الحين حسن أساكوكا مركي تيم كيس ولا ما أحمد مدوبة دليلي له دورشو قبو صح أو نت تورش ما أردت أو ترنسبارس أقبو وزارة أرمها جودهنا ما أردت جوب جوك هكأ هاتو صوت مستر أساس لدين هاي وما ملقو بلد ده ما لدين أستجي هل صرا وحوسي أو إكستيشنة وهذا مرة ما أدري السنة اللي راح سنة شو سنة تاسع كين الزمرك وحوا هل حلال أو حلال يري نرجع حلال مرة شو ملعونا أستجي عرب هل حرام ملعونا أستجي عرب إكستيشن مركو ساس سمين هاي مرك إن ما ملقو بلد ددي ويرى أحمد مدوب أنا إكستيشن مرة بو تورشان قلا ووح ما عرفت يوم ما عرفت تعجب أستجي أقولي أنا قد ورشان ربا هذا أوكي هرب دورشده وعرب أن لي لا ترانسبانسي وزارة أرمها جودة لي راد ما عرفت أي جوب جوك آتو ليش عارم كجوب جوك هذا أحمد لي راد فر أو ما عرفت دتك ما عرفت معارض كأفر عاتر تمانو حلو بانو هلو ترتم سيد بنت لانو كلا هلو ترتمو أنت أصلا كش غير ملحوين الله كينو يراد كيستيشن هل سنة لك وجود رأيه هل كلا لك وجود رأيه بين هل كلا لك وجود رأيه وحوا دول النمذة وعيو كينسا وعريا منسا